kulanti waxaan u wanaagsan daawadeel halkani waa heeraween ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka Koojacde oo ay maalinimada shalay ahayd ay ku wada dagaalameen ciidamada SCC iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliland dagaalada shalay ayaa waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale in ciidamada SCC ay qabsadeen maxaabiis ka tirsan ciidamada Soomaaliland war qoraal ah waxa ka soo baxay Soomaaliland waxay ku sheegtay in ciidamadeeda ay xeelad dagaal ay kaga baxeen deegaanka Koojacde ee duuleedka magaalada Lascaanood ee gobolka Sool Soomaaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay jiraan ciidamo ka lumay wadada balse ay rajaynayaan in ay dib ugu laabtaan fariisimaha Soomaaliland sidoo kale magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa lagu soo bandhigay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa Soomaaliland kuwaas oo shalay lagu qabtay dagaaladii ka dhacay fariisinka deegaanka Koojacde waxaana ka mid ahaa taliyihii guutada 12aad ee ciidamada Soomaaliland Faisal Cabdi Bootaan oo ay ciidamada SCC ay ku qabteen deegaanka Koojacde oo ay dagaalo culus shalay ay ka dhaceen duuleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool bilihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhaxeeyay ciidamada SCC iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliland dagaaladaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Soomaaliland ayaa waxay doonaysay inay gacanta ku dhigto magaalada Lascaanood iyadoona dadka deegaanka ay si aad ah ay kaga soo horjeedaan maamulka Soomaaliland Faisal Cabdi Bootaan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii bilowgii 1990-yadii ku biiray ciidamada Soomaaliland markii la aasaasay Faisal ayaana sidoo kale dhowr jeer waxa lagu eedeeyay in uu markaasi uu qayb uu ka ahaa saraakiisha markaasi amreysay duqeymaha culus ee laga fulinayo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool saakay waxa degan xaaladda deegaanka Koojacde ay dagaalo culus ay ka dhaceen Koojacde ayaana sidoo kale waxay muhiim ay u ahayd Soomaaliland halkaas oo ay fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada markaasi ay kala soconayeen magaalada Lascaanood waxyaabaha ka soo kordhay deegaankaasi hiraan weyn ayaad kala socon doontaa Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.